السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي قوا سعدي داير ما انتم معاكم عسو من هاي جنالك ولا شي ذا تري شباديو لمان وإن السلام أصحابتك حرم ولا شي ذا وحاين دي الله يسود وادا وحان رجينا يا مقالك أيدين وذينا كهلي دونتان آين يسود وين دونتان سو داو شو ناكسن انتو حاين لو ذا غايا سيدا فوض اللو سمي اي كاري منتظر اي عانكوي هن هندي دا ولا ايان سو قاتي ديكسي اه وحان كوزو شوبي سليد ير كدب حان كودر اي هروت اي كاري kadib waxaa ku darayaa ukunta ayaa ku ridayaa si aa u gaduudiyo dan waxaa sameynayaa waa gaduudinayaa wax yar cusban waa ku darayaa kadib waa ka bixinayaa hadana waxaa ku soo darayaa saliid yar ku shubayaa hadeed wax yar ayaa ku daray waxaa ku soo darayaa basal basal hal xabo weyn oo basal asoo yar yar si fiican u soo jarjaray ayaan ku darayaa basasha waxaa kale oo ku darayaa sanjabiil iyo toon aan isku soo shiiday ayaan ku gaduudinayaa hadda ukunti waa ka bixiyey waxyar saliid ayaan ku kordhiyey kadib waxaa ku darayaa basasha basasha cadaanta iyo gaduudkan waxaa biyo badan basasha cad soo si fiican ay dabka u baahantahay inaa bisleysid oo 5 daqiiqo camal aa karisid si ay u qalasho sanjabiil ayay toon ayaan ku daray waxyar codka wuu kala horeeyaa mushkilad ma lahaan laakiin si fiican ayaan kugu sharxi doonaa si aa u fahantaan basasha iyo toonti iyo sanjabiisha markay isku soo bislaadeen waxaa ku darayaa 2 xabo yaanyo aa soo jarjaray kadib waxaa ku darayaa bahaaraadka aa ku darayaa waxaa waaye basasha shiidan iyo toonta shiidan sanjabiil iyo xawaaji kari iyo haruud iyo paprika intaasaa ku darayaa wax yar cusban oo ku darayaa intaa jeceshan oo ku darsan kartaa hadda waa ujeedaan yaanyada iyo bahaaraadka markay soo bislaadeen waxaa ku darayaa caanaha fadhiyo ama yogurt ama cooking cream chooska adiga askale midkaa rabto isticmaali kartaa markaa ku daro wax yar waa isku walaaqaya ee kariga ama chicken kariga markaa sameynaysid muhiimadda koowaad waa inaa caanaha fadhiyo ku dartid ama cooking cream ina ku dartid ama caanaha oo loogu talagalay in lagu daro cuntada ina aa ku dartid hadda waxaa sameynaynaa waa soo shiidaynaa waan soo shiidaa hadda aniga waxaan kusoo shiida blenderka cabitaanka lagu shiido mid walba wax shiidaya waa isticmaali karta aa haysatid muhiim maahan inaa midka cabitaanka keliya aa ku shiidid so waxaan rajaynayaa asxaabta ku xiran walaashida tarisha baadiyana ay soo dhaweyn doontaan anina waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan so waxaan leenahay janaalkeena subscribe inoo saara haddaad ku cusub tihiin gambaleelkaana furo si muuqaal weliba aan soo gelino oo kugu soo dhaco waxaan kusoo daray kabsar caleen aan soo jarjaray kabsar caleenta qurux ayay siinaysaa soo hadda waxaa ku darayaa ukuntii aan soo shiilay hadayto si ay dhexda u gasho ee iskuugu huurto kadib markaa soo diyaarinay sidan quruxda badan ayay kusoo baxday haddii cali inta soo gaartay waxaan ku leenahay fadlan nagu soo biir gacmo furan iyo qalbi saafiya bishifa walhanaa.